kulankan maanta ay isugu yimaadeen xubnahan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2018 oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed. Kulanka waxa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku xigeen. Waxaana kulanka soo xaadiray maanta 83 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaana miisaaniyadda sanadka 2018 ee wasaaradda maaliyadda ay soo diyaarisay ansixiyay 73 mudane, halka 2 xildhibaan ay ka aamuseen 1 xildhibaan uu diiday. Waxaana ku dhawaaqay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2018 gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ajendihiisu wuxuu ahaa meelmarinta miisaaniyadda talagalka ka sanadka 2018. Codayntii kadib waxaa in miisaaniyaddaas la ansixiyo ogolaatay 78 xildhibaan, waxaa diiday 2 xildhibaan, waxaana ka aamustay 3 xildhibaan. Sidaa darteed miisaaniyaddu talagalka ah wasaaradda maaliyadda soo gudbisay sidaas ayuu ansixiyay. Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, ayaa uga mahadceliyay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed sida ay u ansixiyeen miisaaniyadda wasaaraddiisa ay soo diyaarisay. Abdullahi Nur Aadan, TV-ga caalamiga Sab TV, magaalada Baydhabo.